marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ka soo qayb galay oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta inagu soo sharfay inay kulankan maanta ay nala joogaan inoo furaan wixii dardaaran ay ku aadanna ayna yidhaahdaan mas-uuliyiintaasna oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta guddoomiyaha kadamiyo goboleedka af soomaaliga agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta kaleeta wasaaradaha ka tirsan agaasimaha tababarka wasaaradda shaqada kusimaha guddoomiyaha golaha abwaanada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kala duwan aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu halkan isugu nimid saynu uga qayb galno munaasabada loo samaynayo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo loo asteeyey inay noqoto 22 Febraayo ee sannad kasta sida la ogyahay afka hooyo wuxuu muhiim u yahay nolosha oo dhan marka loo yimaado waxbarashada iyo maamulkana qiimo weyn buu leeyahay muran kama taagna laakiin markii la arkay adduunyadu ay u fiirsatay markii adduunyadu isku sii furantay ayaa waxaa soo baxay in afkii hooyo ee ummado badan ay lahaayeen inuu meesha ka sii baxayo adeegsigiisu hoos u sii dhacayo uu yaraanayo sidaa darteed ayay qaramada midoobay waxay goosatay in ay u samayso maalin gaar ah oo la xuso la xusuusto la isku wacyigeliyo qiimaha afka hooyo uu leeyahay oo sannad kasta ah waxaa la bilaabay fikraddaas waxay soo baxday 1999kii xuskii ugu horreeyey ee 22 Febraayo loo sameeyana waxay ahayd sannadkii 2000 sidaa darteed waxaan ku jirnaa sannadkii 19aad waxaana gelaynaa sannadkii 20aad arrintaasaan tilmaamay waxay ku timid dareen la dareemay culayska saaran luqado badan adduunyada afafka lagaga hadla ee kala duwan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7000 oo af 7000 ee af waxaa lagu qiyaasaa afafka muxuu ahaayee qoran inay 200 oo af ayna ka badnayn afafka qoran ee alfabeet leh ee la qoro inayna 200 oo af ka badnayn haddana 200 ee af afafka loo adeegsado waxbarashada iyo maamulka oo ka baxay adeegsigii bulshada dhexdeeda keliya aan ahayn ee waxbarashada iyo maamulka galay qiyaastii 400 luqadood weeyaan kama badna iyaguna marka sidaa marka loo eego marka waxaad ka qiyaastaa 7000 oo af maamulkii waxbarashada loo adeegsadayna inay yihiin qiyaastii ilaa 400 af halkaa waxaad ka garan kartaa culayska iyo inayna sinnayn sidaa darteed baa maalintan loogu talagalay ujeeddada ugu weyne looga gol leeyahay maalinta caalamiga ee afka hooyo waa in la xoojiyo adeegsiga afka hooyo maalintu kuma filla in la xoojiyo adeegsigaas oo kaalintaas la buuxiyo laakiin waxay u baahan tahay in laisxusuusiyo in laysku wacyigeliyo ahmiyadda uu afka hooyo uu u leeyahay cid kasta oo afka hooyo u yahay oo ku hadasha la isku dardargeliyo sidii kaalintiisa sare loogu sii qaadi lahaa adeegsigiisana loo tayayn lahaa marka munaasabadeennan aynu maanta u joogno oo 22 Febraayo ah sannadkan 2019 ujeeddadaas ayuu qayb ka yahay akademiya goboleedku iyadoo ka duuleysa howlaha loo igmaday akademiya goboleedka af soomaaligu ayay munaasabadan soo qaban qaabisay munaasabadani waxay qayb ka tahay ama ay bilow u tahay ama ay iba fur u tahay howlo iyo barnaamijyo lagu xusayo maalinta caalamiga ee afka hooyo oo socon doona 7 waxaa ugu horeeya barnaamijkeennan maanta aynu ku qabanayno muqdisho ee akademiya goboleedka af soomaaligu ay soo qaban qaabisay waxaa xigi doona biri oo 22 Febraayo ku aadisan oo lagu qaban doono magaalooyin kala duwan ee geeska afrika geyiga ay soomaalidu ay degto dabcan qolo walbaba afkeeda hooye gaar u xusaysaa laakiin inagu maadaama aynu soomaalinahay inteena soomaalidan gaar u sheegaya magaalooyinka kala duwan ee lagu qabanayo geyiga soomaalidu ay degtay geeska afrika ka mid a berri ay munaasabadtan oo kale ama barnaamijkan oo kale uu ka dhici doono waxay keliyiin kismaayo baydhabo garoowe hargeysa jigjiga jabuuti iyo nairobi intaasi waa magaalooyinka geeska afrika ee ugu muuqda iyo dabcan meelo kale laakiin intaas waa inta akademiya goboleedku ay ka qabanayso waxaa kaloo jira ururo iyo hay-ado kaleeto oo bahwadaag la ah akademiya goboleedka af soomaaliga
oo ayaguna iska xil qaamay in ayaguna kaalintooda ay qaataan oo howlo kaleeto oo kaas barbar socda iyaguna qaban doona. Kuma eka geyiga geeska Afrika oo keliyata hawsha la qabanaya, laakiin Soomaalida maadaama dad badan oo qurbajooga ay jiraan oo aad u badan, iyagana magaalooyinka ay u badan yihiin Soomaalidu iyo dalalka ay u badan yihiin ee qurbaha, waxaa jira barnaamijyo lamida kuwan oo kaleeto oo iyagana la qaban doono maalmaha Axadda iyo Isniinta ee inagu soo socda. Waxaa ugu horreeya Ingiriiska oo dhowr magaalo laga qaban doono, ay ka mid yihiin London iyo Bristol. Waxaa ka mid a waddamada Scandinavianka ee Soomaalidu aad u degan tahay, Sweden, Finland, Norway, Denmark oo magaalooyin kala duwan lagaga qaban doono. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa iyagana waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Intaasi waxay qayb ka tahay marka howlaha Akademiya Goboleedku ay qabanayso, waxay qayb ka tahay hawshii loo igmaday Akademiya Goboleedka markii la aasaasay 2013 bishii Juun. Waxyaabihii loo igmaday waxaa ka mid ahaa Akademiya Goboleedku inay qabato sidii af Soomaaliga adeegsigiisa loo tayayn lahaa, loo hormarin lahaa, daryeelkiisa sidii kaalin ay uga qaadan lahayd. Sidaas darteed ayay Akademiya Goboleedku waxay samaysatay halkudheg joogto ah oo la yidhaahdo u heeli afkaaga hooyo. Hawshaasi waa hawl qof walbaba sugaysa, laakiin kaalinta ugu weyn Akademiya Goboleedku ay qabanayso waxaa qayb ka ah wacyigelinta, waxaa kaloo qayb ka ah muxuu ahaaye cilmi baarista iyo tababarada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sanadkan maadaama la gudagelayo sanadkii 20-aad, muxuu ahaa qaramada midoobay waxay u sameysay sanadka caalamiga afka hooyo 2019 halkudheggii ay qaramada UNESCO ay u sameysay iyada oo laga soo dheeganayo Akademiya Goboleedkuna sanadkan sidii caadadoodu ahayd waxay u sameysay halkudheg kaas guud la jaan qaadaya. Waa halkudhegga hortiina ka muuqda oo ah afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada. Laba qodoba weyn ayuu tilmaamayaa halkudheggaasi: afka hooyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta. Horumar kastoo bulsha gaadho qayb weyn waxaa ka ciyaara afka hooyo. Sidoo kaleeto is-afkaradka iyo wada noolaanshaha iyo heshiiska iyo heshiisiinta ummadda, iyagana afka hooyo kaalin weyn ayuu ku leeyahay. Marka sanadka waxaa loo asteeyay in qodobada la muujiyo, inkastoo kaalinta afka hooyo intaa ay ka ballaaran tahay, laakiin sanadkan intaas hoos laga xariiqo weliba waa arrimo innaga haddaynu Soomaali nahay si gaara inoo taabanaya marka la eego marxaladda aynu marayno iyo xilliga aynu soo dhaafnay iyo mustaqbalka aynu higsanayna intaba. Mudanayaal iyo mar weyn ugu dambeyn, waxaan idinkaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gasheen. Waxaan rajaynaynaa maanta intaan barnaamijka wada qaadanaynana inaad noo dul qaadataan, wixii qabanqaabada ah naga xumaada ama sidii la rabay aan noqonina inaad noo dul qaadataan. Waan idinkaga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaana in maantu ay u noqoto haddii aan islaam ahaka kaca oogta waabiligii ilaahay abtiisaba hadday inuxu noo taallo ambasaan aqwaanada muslima ku abtirsaynaa ambasaan aqwaanada muslima ku abtirsaynaa ku abtirsaynaa allah yaa aslaax baynu naas nugu abaahal marye idilkeerba soomaali weyn aqalladay joogto abaar iyo khalaafaa ku dhacaya alaafaadi allah yaw israac iyo midnima nagu abaal marye aqal sare iyo aqal hoose aqal sare iyo aqal hoose iyo fulin awood weyn aqal sare iyo aqal hoose iyo fulin awood weyn aqal sare iyo aqal hoose iyo fulinaad waaweyn odayada dalka inuba hadday amar ka soo saarin ganacsiga haddaan era qoraal lagu akuuseyni ardada iyo ustaadkeena iyo waalidkii abawsha aqoonyaanku hadownaa ku qorin buuga la ogaaday agah iyo abwaanada iyaan agah iyo abwaanada iyo
على يا أبوانا يا أهل الدين كهدينا أساس كهدينا ودقل ولي أفصو مالي أساس كهدينا ودقل ولي أفصو مالي أفكه يا وارد مثل يساس حغالي
هدي بوجا سعدنا عم نضل عم واحد أصلا دلميهن بوج نديف هدوه في عنا دوي هاي ويقصوا بندقان نادي ذو حيكل جوبيان حبته عم ضدك عن وحنا قرن وحنا آخر حيوصل من سكولا لجرا أي وش هيجان وحيدك جو بابيان أنا وأخواتي اللي دكتي عندك وحنا وش هيجنا إن أفكي الله برضه أفكي الجود دالو وحنا نتان أكاديمية هيسون يقبلها جوانا لا جوش إن النتيجة إن وي في عن تهاي رجلا إن وي في عن تهاي وي بدن تهاي وأنا كل ما سنتي حنا لها أرجع دي عم خدت جينا هيك هاي إله وجود سكوت من عدي عم وصحينا إله مهندس أي أول كيسة مرة وحنا لنا وكل ما سنتي وحنا ربعنا مرك سكوبن وحجر عن شجرة نادي الغال مسكش قي وشن نادي عدك مش قيسة يحرمت في يقبلها مسكشيل وحنا ربع مرك نادي هذا نادي قلت لكم نادي كملا يا هبين كجمعها ما أنت جمعها هبين كسبت كسوق جلاي وبيدن دونا وخبر كيس الله وسوق هو بدونا محرنا أنا جلس واقع بشان ونقطة مع دان قط الأسوائل النادي البنات رح خبر كيس الله عند مقاتلنا جلنا نقطع ونقطع وصلنا هين هذا ما نادي هذا ما ست سعيد سلويسين أكفر حسنين ما أنت قول الجونة ما شاء الله مركل بالله يا الصبال وحنكون باللوني كسر بحي ولا بحوا يونسكو أولا يسأفف كدنتي يكو بسيط لمن على وحينا مركز ما أوقع عليه شغال واجوي برسال واجوي محاوي بين محان ولا مركز الله ونحس عبد الحمد مركز أريد أسمعكم باللونة إن محو حياته فصو لب اللعبو إن سب سب كستبقي كوي اللي واتك أنت هاي بشاف براية إن عندك إنه مركز مركز دولة مجرين وحال ورمون هاي أكاديمية مجرين تنقبل إسكبت ده من دكتورنا وصومالي وحمار من جرين من كهاتو حان قاعد يادو فرح سنهي إن أنقول جاهن ما شاء الله أفكار دي مشهد واكبحي ما شاء الله وهرمي سوية سوية جامعان هالغون لقاء جامعان تستوح صومالي وحروا علاقة باللابين وقرهن دولة وحيسو ساتكو آنا وبارراك المسيح ولو الأقل بيسو قليل إن أفصومالي وراقها دولة كبحارو لغوه قره داسو أقول مرد وحنا في هنا ميكروفون الأدوكة المرك إنجليزك الفرنسيسك عربي لسوق الشيء الصومالي لسوق الشيء ما شاء الله مرك وحنا هاي تحاد يعني مهلعين هنا وحنا تدرك هروس وودين وهروس عصام عبدين وبرسر أخر حكوكيها وبرسر كأقول والله كي جامعة في اللاري مولي وقت ونظر كل كي يأسكنا يعني جامعة هؤلاء اللي في العالية مرك آدي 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 أمها ستين وبالله التوفيق كاسا كاسا ما شاء الله بلا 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 سيدان تلمامي برنامج كان حسكاً مناسبتاً وحسكاً بلوية هاي تطلبات كهولها سعندونا مانتو أربعة بري وكتع دونا سان تلمامي مقالوين ككل قوانا سوماليو ودكينتا هكيسك أفريكا وحاكم إذا كسمايو وحاكم إذا بيتابو وحاكم إذا قروو ميلاه وكتع دونا وحاكم إذا هرقيسة وحاكم إذا جيكتيكا وحاكم إذا جهوتي وحاكلو كم إذا نيروبي سيدو قالوا عن تلمامين وكده عدوانا قرباها صومالي دو ميلاها كالدوانا يجوكتو سيدو يوروب انجريسكا مقالة لندن بريستول فنلند انو كده عدوانا لغو قبان دوانا سويدن لغو قبان دوانا دنمارك لغو قبان دوانا هولند سيدو قالوا عن لغو قبان دوانا مرايكنكا ايا كندا مركو حانا جينينا تطبات كاس هاوشا صعون دوانتا كل جيد وجدد اللوغة جيدا وعي قدين ايا براروجين ايا سيدي عن السويدة مرکز کشور و تیفی سومالی نیز نادیده مگه آقای بلابیا و حنکمی تای ابوان دادیار ادنیار را مسئولین کبرخت بدن کشوریی مناسبت نگو حسیو افکهای مانند عالمی گه در این کاروسی ده وقتی که نجوجو یا حرض افک سومالی گو کشوری های محکمتر. هرتو لعات بدم حسنت های ادیگیو عنی سلامیا بعد تیفی گه هذاني سلامي يا مانتا أو تاريخ ده تحي لبعض كنيو سجالي طبعا كبشي لبعض لبعضين كذي كوبلاتين كذي ومالين الحصو سنة كستا أفكه هويو مانتا أو أن سجوني بدينا أن أفكه يجي حصلو أن إيش حسوسينو تاريخ ده سي يوحو هاي يو رنتي قدلولوين كقصو آدن ووحوين وين ترين كذي أذبان وفرح سنة هاي إن الأركودات سو ماليد
oo u heelinayo u taagan yani u halgamaya sidii afkoodi kor u soo qaadi lahaayeen waayeelkii oo dhalinyaradii dhira gelinaya dhalinyaradii oo ku dadaalaysa sidii afkoodi maaragtay een raadadkiisi iyo uga daba tagi lahaayeen een taariikhihiisi ka horeeyay markay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeedna waxa la leeyahay rajo way jirtaa dhalinyaro way jirtaa mar waliba siiba dadka maaragtay halabuurka iyo abwaanada iyo qoraagu badanka dhalinyaro waa la saaraa laakiin haddana waxa la leeyahay rajo way jirtaa oo intaas oo dhalinyaro maanta aad arkaysaan waxa isugu yimaadeen dhalinyaro iyo waayeel bale waxa isugu yimaadeen si afkoodi kor ugu qaadi lahaayeen marka rajo wanaagsan ayaa jirta dhalinyaro insha Allah waa sixi doona madama aad munaasabada ka soo jeedisay maasa qiiro badan oo dadka dhalinyarada ka soo qayb galay dareenkooda soo jeedisay adigu goormaad ogaatay in aad wax urin karto oo aad dareentay in aad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad wax ku soo kordhin karto walaa horta waad mahadsan tahay runtii inaan ogaaday inaan wax urin karo waqti fog bay ahayd laakiin weli suugaantaydu waa raad barad weli qalin qabadkii baan ku jiraa oo imika melihii taariikhda suugaaneed oo waqtigaas aan bilaabay waqti fog ahayd may jirin laakiin ogaanshiyahaygu wuu horreeyey maantana suugaan culus oo dadku maaragtay ay runtii la qayroodaan ismelihii waa soo jeedisay laakiin dareen xaqiiqo ah waa soo jeediyo erayadii meesha aan ka xusay oo kale waxaa ka mid ahaa aqoonta afka oo galo iskuullada lagu dhigo ilaa uuliya ilaa in ardayda loo wada akhriyo astaan qaran weeye italki iyo aragtidii iyo aqliga isku biiriyo arkuma manhajno afaca ubadka dambe iyo ahliga waxay ka hadlaysay maasideedu in caruurta Soomaaliyeed meel walba joogta loo sameeyo manhaj mideeya oo aqligooda iyo garaadkooda isku meel u wada jiheeya si ay dowladnimada u dhameystiranto qorshahaaga hadda ma ku jiraa oo kale in aad maasadaada iyo curintaada wanaagsan in aad ku sii faafiso qaybaha ka duwan dhalinyarada Soomaaliyeed hadda Muqdisho ku sugan tahay qorshahaagu ma yahay in aad sii ballaariso runtii aad baan u jecelahay waayo anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii magaalada Hargeysaan ay ku soo barbaaray dhalinyaradii ku soo kobcday afka ku bartay dhiirigelin badan ka helay dadkii anaga noogu horreeyay halabuurka runtii oo dhinac kasta leh waayeelka marka maadaama aniga laygu soo dadaalay oo laysoo dhiirigeliyey waxaan xaq ay ku leeyihiin kuwa kalena inaan dhiirigeliyo oo u dadaalo oo gobol kasta oo looga hadlo afka Soomaaliga.